السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حبيبي وناكسان دا وديال إدي الأهانتين ميل كاستو أتكلا سعطان تي فيغا عالمي جبوتي وحاد كسو اللواتان وروحي دالكا يدي مدى نغسو غاري عاوة واركان دا وده وعها أنكو بلا بينا قدبا دا أغدور كارون مدحوينها جمهورية دا أيا لكل مي بقوركا دالكا أردن بقور عبدالله لبعض daraasad ay sameysay hay'adda OMS waxa ay ku sheegtay in haweenku xagga imriga ragga ay dheer yihiin kuwaas waxa ay ahaayeen daawadayaal qodobada ugu door karoona ee warka tabinta tooska ee TV ga qarnay Djibouti imika waxaad ku soo dhawaataan warkii oo faafasan waxana warkaan ku bilaabaynaa wararka dalkaasi Urdun naga soo gaaray madaxweynaha jamhuuriyadda madana Ismaaciil Umar Geelle ayaa waxa maanta magaalada Amaan ee xarunta dalka Urdun oo kaga qayb qaatay muraasabada furitaanka shirweynaha dhaqaalaha adduunka ee dalalka bariga dhexe iyo sidoo kale waqooyiga qaarada Afrika shirkaasi sanadkan ayaa waxa ka qayb qaadanay sidoo kale xogayaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres madaxweynaha dalka Nigeria Muhammadu Buhari madaxweynaha Falastiiniyeenta Mahamud Abbas madaxweynaha Armenia Arman Sarkisyan murwada koobaad ee dalka Turkiga Emine Erdogan boqorka dalka Urdun iyo sidoo kale madax kala duwan oo shirkaasi ka qayb qaadanaysa shirkan ayaa waxa uu yahay mid ka dhashay shirka sanadlaha ee dhaqaalaha adduunka looga hadlo ee Davos lagu magacaabo kaas oo ka dhaca magaalada Davos ee xarunta magaalada Davos ee dalka Swiss hadaba shirkan ayaa waxa halku dhig lagu doortay meelmarinta jawi wanaagsan oo lagu xoojinayo shaqo abuurka iyo xoojinta dhaqaalaha dalalka bariga dhexe iyo sidoo kale waqooyiga qaarada Afrika sidoo kale shirweynahan ayaa waxa uu yahay fursad lagu bedelayo sawirka dunidu ay ka qabto dalalka bariga dhexe iyo sidoo kale waqooyiga qaarada Afrika waxaana shirkan uu suulo gelinayaa in la qaado tallaabo dardar gelinaysa wada shaqeynta ee lagu kobcinayo dhaqaalaha ganacsiga sidii loo gaari lahaa yoolka horumarka fadhigan dhaqaalaha ayaa waxa sidoo kale lagu soo martay qaaday midowga reer Yurub wakiil ka socda jaamacadda Carabta iyo sidoo kale midowga qaarada Afrika iyadoo ujeedku u yahay in laga wada xaajoodo caqabaha horyaala horumarka dhaqaalaha iyo sidoo kale ganacsiga ee dunida madaxda iyo hoggaamiyeyaasha ka qayb qaadanaya shirkan ayaa waxa ay isla gorfeeyeen in laga gudbo dhamaan caqabaha iyadoo la gaarayo ujeedooyinka xagga horumarka iyo sidoo kale mudnaan gaar ah la siinayo maalgashiga iyo xagga shaqo abuurka lagu xoojinayo dhaqaalaha iyo dhalintaba madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Umar Geelle oo kulankaasi shirweynaha dhaqaalaha ka hadlay ayaa waxa madaxweynaha jamhuuriyaddu ugu horeyn hambalyo uu u soo jeediyay dowladda boqortooyada Cumaan iyo sidoo kale boqorka dalkaasi Urdun oo ah boqor Cabdallaha labaad iyo shirkaasi ka dhacayo magaalada Cumaan madaxweynuhu waxa uu yiri shirkan ayaa waxa uu yahay mid aan kaga wada hadlayno horumarka dhaqaalaha bariga dhexe waxana uu yahay buuri fursad aan ku soo bandhigayno fikradaheena ku saabsan xagga horumarka dhaqaalaha iyo ganacsiga dunida maanta aan ku noolnahay buuri madaxweyne Geelle waxaa la qaaday tallaabo hor leh saas darteed waa in aanu hirgelinaa yoolka horumarka ee dalalkeena u yaala Djibouti waxa ay ku taal buuri madaxweynaha jamhuuriyaddu ee goob istaraatiijiyadeed oo maran u ah gaadiid fara badan oo xagga badan saas darteed waxaan qaaday buuri Djibouti ahaan tallaabo hor loo ku saabsan inaan xoojinay maalgashiga waaxda ilaha dhaqaale oo shabakadaha gaadiidku xagga marsooyinku ay ugu horeeyaan waxa aan dardar gelinaa buuri dhammaan tallaabo kasta oo ku saabsan xoojinta yoolka horumarka dhaqaalaha iyo ganacsiga sidii aan u gaari lahayn horumar la taaban karo Djibouti sidoo kale waxa aan qaaday buuri tallaabo ku saabsan xagga kobaca dhaqaale waxaan xoojinay fursadaha faraha badan ee maalgashiga dalka gaar ahaan maalgashiga shisheeye waxa aan sii wadaynaa buuri barnaamijyada faraha badan ee aan sheexnay ee ku saabsan xoojinta horumarka dhaqaale iyo ganacsi ee jamhuuriyadda Djibouti ka hana qaadin sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyaddu khabiirada madaxda iyo dhammaan mas-uuliyiinta ka qayb qaatay shirkaasi ayaa waxa uga xukun waramay xaaladda guud ee dhaqaalaha degmada Geeska Afrika waxaana madaxweyne Geelle oo tilmaamay in Djibouti ay kula jawayn tahay in ay noqoto xundurta dhaqaalaha ganacsiga iyo wax-isdhaafsiga ee degmada Geeska Afrika iyada oo hadafkaasi aan kula jawaynahay buuri in aanu suuro gelino waxaan u maraynaa buuri dhammaan xagga partneerka oo iskaashiga loo yaqaano iyo wada shaqaynta aan la leenahay ee dalalka dunida ayuu madaxweynaha jamhuuriyaddu
هذا الكال كاسو كتشيدي وكت المعامي مدحوينها جمهورية مدن اسماعيل عمر قيل ايا وحا مان تحدى بقولك والمي بقور كادلك اردونا بقور عبد الله الله بعد كلان كاسي لابد هو جامية هيا وحا وكسو بيج ميجد ومان تدل كاسور دو كقاب سمش دوينة هدلال كا بارك الدحية وقوي قارة أفريقيا اللي جه اللي يارمها دقارها دحين الجيل هي بقر عبد الله الله بعد تدل كأردن هيا وحا كود حلين حنيرك ونعكسنا كده حي جبوتي يشدو كل أردن كلان كاس هيا وحا كقاب قاتم هذا حد بلا ماسية دي جبوتي مدن محمود علي يوسف يشدو كل وزير كمالية دقارها مدن إلياس موسى الدوالم هذا بدأ وديال سيدي أنوه للهين وربحنا كل الدوان وكوسا عبسان شركة عشان دقالها دوندا مدحوينها جمهورة دوكا قيب قاتيا كا قاب صويم مقالة داسي عمان إدال كأردن أيوة حقات كا تليفون كا سي تواصل هادا وقود دراه محمد شيخ أبكر وكوسا قان إدال كا سي أردن محمد شيخ أبكر حبيب ونأكسن حبيب وعلو ونأكسن ناصر مركوري محمد واحد بل وربحين قود المقاسي شركة عسي ما أنت مدحوينه كا قيب قاتيا قد بدل لغو سواء قاضي موضوع إلى الكاسي مدحويني ياشي يستوى كل مسؤولين تفرحها بدل الدمدو أي كو قرفيين واربحين محاد النوغة هيسا والله تطعي مركو ري ناصر هو مدحويني هاد دالك عطل غرو شكتي مدن إسماعيل عمر قيليه وحاو ما تا او سبتيا بيشو نايتاي ليه بيش أبري لبدا كوني يساقالي يتمنكا وكتب قاتي شركة عالمية دقالها كقب صومي عاصي مدى عمان بقرتويدا دالك بقرتويدا أردن haddaba madaxweynaha waxa sidoo kale shirkaasi caalamiga amba kulankaasi wada tashiga ee xagga dhaqaalaha waxa ka qayb qaatay madax farabadan oo ka kala socday wakiilada hay'adaha caalamiga iyo sidoo kale wakiilada ururada bulshada oo ka socday darfaha adduunka intiisa kale haddaba madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti mudane ismaaciil cumar geelay intii uu joogay amba uu ku sugnaatay kulankaasi wada tashiga ee xagga dhaqaalaha laga hadlayay maanta boqortooyada urdun waxa uu madaxweynaha dalka uu la kulmay boqorka urdun boqorka cabdalle boqorka labaad hadaba kulan madaxweynaha ee kulankaasi dib waxa uu ka sheekaysteen iskaashiga iyo xiriirka wanaagsan ee u dhaxeeya labadeena dal gaar ahaan boqortooyada urdun iyo sidoo kale dalkeena jamhuuriyadda jabuuti sidoo kale madaxweynaha dalka inta uu ku sugnaa kulankaasi waxa uu kulan ula yeeshay madaxa ama asaasaha hay'adda maalgashiga ee dhaqaalaha ee caalamiga ee magaciisa loo yaqaano isaga gaar ahaan magaciisa Klaus Schwab hadaba madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti waxaa sidoo kale kulankaasi dhaqaalaha ee wadatashiga waxaa ku weelinayay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga mudane Maxamuud Cali Yuusuf Maxamed Sheekh Abubakar sidoo kale waa ku maqlaa Nasir adiga hadalkaada ay watay sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda shirkaasi hadaan ku soconno uu ka dhacay magaalada Suumaan waa uu ka hadlay warbixinta guudna waxa uu ka siiyay Djibouti xagga dhaqaalaha iyo ganacsiga madaxdi iyo hoggaamiyashii iyo masuuliyiinta faraha badnaa ka soo qayb gashay bal hadalkii madaxweynaha jamhuuriyadda sidoo kale nuxurkiisa ina si waa tahay madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti ugu horeyn waxa uu ka hadlay ilaha dhaqaale ee ka hor ka hana iyo saday noqoto dhaqaalaha farabadan iyo horumarka badan ka jira dalkeena gaar ahaan ka hana qaaday marka madaxweynuhu waxyaabo badan ayuu soo bandhigay oo ka hadlay madaxweynaha shirkan ee shirka dhaqaalaha ama xagga caalamiga uu ahaa marka madaxweynuhu waxyaabo farabadan oo ka mid tahay dhaqaalaha ayuu ka hadlay iyo horumarka dalkeena Nasir waxa sidoo kale shirkaasi hadii aan si wato u joogay oo ka qayb qaatay waa laba wasiir oo ka socda xukuumadeena waa wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Maxamuud Cali Yuusuf iyo wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda mudane Ilyas Muuse Dawale waxa sidoo kale uu joogay labada danjire ee dalalkeena uu kala jooga sida dalka Kuwait iyo dalka Swiss hadaba shirkaasi oo si heer sare ah u soo dhamaaday madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti waxa uu hadda u sii dhoofay Kigali gaar ahaan caasimadda Kigali ee dalka Uganda halkaas oo ka qab Rwanda iraahday raaliha ureegay hasuuqii halkaasi ka dhacay dalkaasi Rwanda hadaba madaxweynuhu waxa uu hadda dhawaan uu ka duray golanka caalamiga ah ee caasimadda Amman markay saacadu ahayd 7:00 fiidnimo maxamed sheekh abubakar ayuu ahaa ku sugan magaalada Amman ee xarunta dalkaasi Urdun habeen wanaagsan baa ku leeyahay markale waan uga mahadnaq qiyaasta wanaagsan ee wararka halkaasi uu inooga soo tabinayay isaga iyo kooxda RTD ee ku sugnayd magaaladaasi Amman
wararka hadii aan ku sii socono daawadayaal xagga dalka dawladda Rwanda ayaa waxa sanadkan isku diyaarinaysa xuska sanad guuraha 25aad ee ka soo wareegay dagaalkii sokeeye ee dalkaasi ka dhacay kaas oo ay ku hoobteen amba ay ku dhamaadeen dad fara badan oo dalkaasi u dhashay shanibaatan guurada dagaalkaasi amba dagaaladaasi sokeeye ee dalkaasi ka dhacay Rwanda ayaa waxa xukuumadda Kigali ee madaxweyne Paul Kagame ay ugu talagashay si wanaagsan loo xuso iyadoo ujeedku uu yahay in laga talaabsado lagana wareego waqtigaasi madow ee dalkaasi Rwanda uu soo maray lana xoojiyo nabadda iyo horumarka saas darteed safaaradda Djibouti sidoo kale waa safaaradda Djibouti ee diblomaasiyada Djibouti halkaas ku sugan ayaa waxa ay si wanaagsan isku diyaarinayaan in madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele ku soo dhaweeyaan magaalada Kigali ee xarunta dalkaasi Rwanda. Madaxweyne Geele ayaa waxa uu ka mid yahay madaxda madaxweynaha dalkaasi Rwanda Mr. Paul Kagame oo ku soo martay qaaday munaasabada ballaaran ee loogu talagalay xuska 25aad guurada ka soo wareegtay dagaalkii sokeeye ee ka dhacay dalkaasi Rwanda ee isku dhacay dibacna ee dhexmaray Hutuga iyo Tutsiga qoomiyadaha dega dalkaasi Rwanda. Madaxweyne Geele booqashadaasi hawleed ee ugu baxay dalkaasi Rwanda kadib markii uu maayste booqashadii ee dalkaasi Urdun ayaa waxa ay ka turjumaysaa xiriirka wanaagsan ee ka dhaxaya dawladda Djibouti iyo sidoo kale dalkaasi Rwanda iyo hoggaamiyaha Djibouti madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo Paul Kagame ay wadaagaan aragti ku saabsan xoojinta dhaqaalaha ganacsiga iyo in kor loo qaado qaarada midowga Afrika. Wararka dalka daawada hadii aan ku sii socono qodobada kale xeerada ciidanka qalabka sida ay wacays cajab ee ku taal degmada Weeca ayaa waxa ka qabsoontay muraasabad lagu xiray toobar u socday qaar ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Djibouti. Muraasabadaas oo ahayd mid si heer sare loo soo hagaajisay ayaa waxa gudoomiyay taliyaha ciidanka qalabka sida General Zakaria Sheikh Ibrahim waxaana u joogay saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Djibouti. Sidoo kale muraasabadaas ayaa waxa ka qayb qaatay taliyaha ciidanka ilaalada jamhuuriga Colonel Maxamed Jaamac Ducaale, prefect gobolka Caarta Mudane Cabdullaahi Dharar Cukiim, gudoomiyaha maamul goboleedka Caarta Mudane Cilmi Buux iyo sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha dhaqameedka gobolkaasi Caarta. Taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida General Zakaria Sheikh Ibrahim markii uu soo gaaray munaasabadahaas waxaa si diiran oo heer sare u soo dhaweeyay Captain Ahmed Kayse Daahir. Intaasi kadibna taliyuhu waxa uu salaan sharaf ka qaatay qaar ka mid ah codsimada ciidanka qalabka sida ee ku sugan xeeradaasi military. intii uu socday muraasabadaas ayaa waxa intaasi kadib hadalka qaatay Colonel Daahir Xasan Abadiid waxaana uu ka waramay toobarkaasi jawiga wanaagsan ee u dhacay. Colonelku waxa uu yiri toobarkaas ayaa waxa uu yahay mid ka dhashay siyaasadda lagu xoojinayo awoodda iyo aqoonta ciidamada qalabka sida Djibouti uu hoggaanka u hayo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida General Zakaria Sheikh Ibrahim. Saas darteed toobarkan waxaan ku soo qaadanay qaybo kala duwan oo loogu talagalay in kor loo qaado aqoonta iyo xirfadaha howlgaleed ee ciidamada qalabka sida. Waxaana toobarkaasi ku soo dhammaaday ayuu yiri jawi wanaagsan anigoo ka mahadnaqaya dhammaan saraakiisha iyo mas-uuliyiinta rayid iyo military ka qayb gashay ee muraasabadani aan ku soo xulayna toobarkaasi. Sidoo kale muraasabadaasi waxaa ka hadlay Lieutenant Colonel Maxamed Aare Abtidoon waxaana uu soo bandhigay tababarkaasi askarta ka faa'iideystay sida ay u kala soo hormareen. Askarta haddaba tababarkaasi ka faa'iideystay ayaa waxa ay dhanaayeen 28 askari waxaana ka mid ahaa koox ka socotay ciidanka ilaalada jamhuuriga. Waxaan halkaasi lagu soo bandhigay sida ay u kala horeeyeen oo loo gudoonsiiyay shahaadooyin ka turjumaya in si wanaagsan ay u soo dhameysteen tababarkaasi intii uu socday. Qosinta ayaa waxaa gudoomiyay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida General Zakaria Sheikh Ibrahim iyadoo ay u dhacday jawi wanaagsan oo farxadeed.
طبعا مناسبة ده سيا واحد لقوا سوق جبجبي هي سها دير جنت عيدا كقلب كاستا كواحد حربي عيدا مدى قلب كاستا فلان كوها كرنه dowdiyal waxaan bartamay ugu jirnaa waruu xidalkeed uu naga soo gaaray hadii aan ku sii socno wararka aynoo haray xagga dalka iyadoo ay la xiriirto todobaadka qaran ee loogu talagalay toobarka xirfadaha agaasimka toobarka xirfadaha ee wasaaradda waxbarashada qaranka iyo toobarka xirfadaha oo kaashanaya masuuliyiinta dugsiga farsamada gacanta ee sare ee liiga ayaa waxa ay soo qaban qaabiyeen kulan albaabadu ay u furan yihiin dugsigaasi sare ee liiga kulankaas ayaa waxa uu ahaa mid lagu soo bandhigay ahamiyadda ay leedahay xoojinta tababarka xirfadaha waxaana ka faa'iideystay ardayda ku jirta dugsiyada dhexe ee dalka gaar ahaan xagga caasimadda waxaana halkaasi lagu soo bandhigay qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay tababarka xirfadaha ee dugsigaasi sare ee farsamada gacanta ee liiga ardayda dugsigaasi ee ku jirta halkaasi ay ku helaan waxaana loogu xuq waramay ardayda ka qayb qaatay in qaybta tababarka xirfadaha ay tahay mid mudan gaar ah la siiyo iyadoo ay u suuragelinayso ardaygu haddii uu ku takhasuso xagga tababarka xirfadaha in suuqyada shaqo si wanaagsan fursado fara badan uu uga heli karayo waxaana aan wareysa la yeelanay mas-uuliyiinta soo qaban qaabiyey sidoo kale ardayda ka qayb qaatay oo si wanaagsan u soo dhaweeyey munaasabadaas ayaa waxaan haddaba sidoo kale aan wareysa la yeelanay mas-uuliyiinta bahda waxbarasho ee ka qayb gashay waxaana hadaladoodii ka mid ah marka waxaan ku barbaarinaynaa gabdhaha dugsigeyga ka soo baxa inay sida ugu fiicnayd inay ilmaha u xajin karayaan marka bulshada waxaan u sheegaynaa in haddaa la doonayo ilmo nadaafadiisii loo ilaaliyey cuntadiisii loo miisaamay ilaahay baad caafimaadka keenay caafimaadku u sugan waa u tababaran yihiin hablahan baan leenahay boqolkiiba boqol horta marka ugu horreysa haddaan macneeyo maalintoon sanaq waxay ka dhigan tahay waa waxaad meel ka qaadaysiin oo meel kala dhigaysiin marka shaqadeedu waxay tahay intaan maqsood in qaado alaab oo meel dhigo anoo isticmaalayo gaadhiga shaqiyo levatexka marka ugu horeyso wallaahi waa xirfad fiican anuu markii hore ma aqoon ma garanayn xafadan iska fadhiyey ee imika waan bartay alxamdulilah waan kaxayn karayaa meeshaan doonaan la mari karayaa marka hadde waxaan oran karayaa hablaha amba inamadababa miraaqalada joogto waa xirfad gacan lagu baran karayaa waa lix bilood ma badno marka waa la samayn karayaa waan waxayn karaynaa wax kaste marka hadde waa la shaqayn karayaa
وراك حاجة سبورت كنا دا وديال بيسين كدا باش أيضا كارتيل ريجي جبوتية يا وحكا قبصمي عدد كيوجوه الرئي ترتان كدا باش كاس وعود حياة حرومها هرومر كبلشوي حافلها كلا دوان عاصمة الله يقانو سيد سيدا ترتان كاس يا وحسوق من قوي ليج ريجونال كجبوتي oo la kaashaday ciidankaasi xeerada artilleryga iyo sidoo kale xeerka Djibouti ee dabaasha tartankaas ayaa waxa uu ka koobnaa qaybo kala duwan sida seniorka juniorka iyo sidoo kale kaadiga waxaana ka qayb qaatay dhalinyaro fara badan oo aqoon u leh xagga tartanada dabaasha kuwaas oo lagu talagalay inay ka helaan fursad ay ku soo bandhigi karaan awooddooda ku saabsan ciyaartaasi ee dabaasha waxaana tartankaasi korka kala socday xogheynta dawladda dhalinta iyo sportiga oo mas'uuliyiin ka tirsan ay ka qayb qaateen ciyaartaasi ee qaybta ugu horeysa ee lagu dhaqaajiyay tartankaasi dabaasha waxaana aan wareysay la yeelay mid kamid ah dhalinta soo qaban qaabiyay tartankaasi dabaasha oo inooga xog waramay qaybaha kala duwan ee tartankaasi ay ka koobnaayeen iyo ujeedka ay ka lahaayeen qaban qaabada tartankaasi balyeenayna in ma daragtanay wasaaradda sportiga oo aad noo taageertay waxaan kala oon hambalyo u direynaa ciidanka qaranka oo noogu deeqay in bisinkan imka tartan ku ka socdaan waxaan kala oon hambalyo u direynaa shirkadda Coca-Cola oo nisbasoorisay in oo wixii ma daragtanay loo baahan yahay noogu deeqday waxaan kala oon hambalyo u direynaa sidiisiyada oo dhalinyar fara badan soo toobartay oo keentay xagan si ay uga qayb galaan oo hibadu Ilaahay ugu deeqay ay u muujiyeen Allaahu naxariistay jasadka marxuum Umar Saciid Bile ayaa waxa maanta soo gaaray Djibouti waxana marxuumka sidii diyaaradda Air France ee laga leeyay dalkaasi Faransiiska marxuumku ayaa waxa uu ku geeriday dalka Faransiiska raqtar ku yaala 3 bishan Abriil 2019 jasadka marxuumka ayaa waxa garoonka caalamiga ee Djibouti ee diyaaradda ku sugeeyay qoyskiisa ehelka iyo qaraabada waxa sidoo kale kamid ahaa wasiirka arrimaha islaamka dhaqanka iyo qaaftan waxana marxuumka intaas kadib loo qaaday masjidka isagoo oo lagu tukaday salaadka janaasada bal aan ku hakanno الله أكبر الله أكبر الله أكبر واغفر لنا ولكم اللهم أكرم نزله ووسع مدخله وأغسله بالماء والزبد والبرد ونقيه من الذنوب والخطيئات كما يرقى الصبر الأبيض من الدنس وأدخله في رحمتك وأعده من عذاب القبر ومن فتنة عذاب النار اللهم ارحمه وارحم والديه ووالد والديه اللهم ارحمنا وارحم والدينا ووالد والدينا والأموات والأموات المسلمين أجمعين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بحق سبحان ربك عندكم ينفد وما عند الله باق كل شيء هالك إنك ملك رب غفور رب غفور رحيم آمين ويسكي دمان تود بسمر يا إمام الله أدعي ولا marxuum Umar Saciid Bile Allahu naxariistay waxaan qoyska ehelka iyo qaraabada ka baxay ee baha awoodda looga baryaynaa inuu ka waraabiyo naxariistii sadanno sidoo kale isagana ee baha awoodda inuu ka waraabiyo naxariistii balse qoyska uu ka siiyo samir iyo iimaan ee qodobkaasi xagga tacsida daawadee hadii aan ku soo xidhno warka dalka ee waxaan soo leexanaynaa akhbaaraadka caalamka dowladda Ingiriiska ayaa waxaa hadda 6 maalmo oo kaliya laga taagan yahay xilligii loo qoondeeyay amba lagu talagalay hirgelinta qorshaha Brexit-ga ee lagu soo afjar iyo muddadii wada shaqaynta ka dhaxaynaysay dawladda Ingiriiska iyo sidoo kale dalalka midowga reer Yurub
حكومه تيريزا مي اي مدى حكته هي دلكاسي انجليز كان ايا وها مده فرا بدن هي كو غول دارشتين بارلمانكا دلكاسي انجليز كان كو قنعيسو قرشها بريسيستيغ اي حكومداسي اي هيسون وحانا تاسي اي كانتي ان هادل هي فرا بدن اي دلهسو صحه السياسه اي دلكاسي انجليز كون اي نقطو ميد كلا فوغناشو لغا dheehan karo balse Jeremy Corbyn madaxa diblomaasiyadda balse Jeremy Corbyn oo ah madaxa mucaaradka dalkaasi Ingiriiska oo arintaas ka hadlay waxa uu sheegay in loo baahan yahay in qorshaha Brexit lagu soo abdiro iyadoo oo labada dhinac ay gaareen heshiis suuragelinaya in la sii joogteeyo qayb ka mid ah arimaha wada shaqeynta xagga cashuur qaadista iyo sidoo kale istaafsiga xorta iyo dhaqaalaha dawadayaal sidoo kale waxaan idin haynaa warbixin ay soo saartay hay'adda OMS ee caafimaadka adduunka warbixintaasi daawaday maxaad ka ogtahay balse warbixintu waxa ay sheegaysan in tirada dadka adduunka ku nool hadda ay korodhay iyadoo warbixintaasi la sameeyay sanadkan 2019 balse waxa sidoo kale ay dhigaysaa warbixintaasi in haweenku da'da ay dhaafaan xagga ragga marka loo eego sabab la xiriira awgeed in haweenku ay kaga wanaagsan yihiin ragga arimaha la socodka caafimaadka iyo in ay ogaadaan hadba xaalka caafimaadkoodu u taagan yahay dhinaca kale warbixintaasi waxay sheegaysaa in ragga dunida ku nool ay soo food saareen xanuunka kala duwan iyo sidoo kale shilalka gawaarida iyo dagaalada amba colaadaha ka jira qaar ka mid ah dalalka adduunka saas darteed waxa ay sheegtay warbixintaasi hay'adda OMS ay dhigayso in haweenku muddo dheer ay gaari karaan amba cimrigoodu uu yahay mid dhaafi kara cimriga ragu ay gaaraan saas waxa warbaahinta uga warantay Samira Asma oo madax ka ah waaxda la socodka culuumta iyo sidoo kale daraasadka ee hay'adda caafimaadka adduunka u qaabilsan marka magaciiga la soo gaabiyo loo yaqaano OMS qodobareedkaasi daawadayaal ayaan ku soo gabagabeynayna war waxa dalka ee dibadda naga soo gaaray warka warlamida intaan iskiiman doono daawade waxaan iga tagayna saas iyo nabadgelyo.